aniga waxay igu muuqataa aan ku hormaray dhalinyarada waa weydiiyey qof walba ka jawaabeen aniga aan ka jawaabo waxay igu muuqataa waxaa ii muuqda rajo aad iyo aad u badan mustaqbal wanaagsan khaasatan dhalinyaradeenna yaa ii muuqda dhalinyarada maanta waxa weeye intaas waa fahamsan yihiin waxaana ku socda isbeddel maalinba maalinta ka dambaysa waxaa socda dhaqdhaqaaq iyo kacdoon weliba sannadihii ugu dambeeyey oo midnimo doona haba u badnaadaan dhalinyarada halkan badan fadhida qaarkood kuwa badanna ay magaaladan joogaan oo nooga yimid waqooyiga soomaaliya oo runtii dhaqdhaqaaqo xoog leh wada sidii soomaaliya loo mideen lahaa si dalkaanu horumar u gaaro waxaan arkay dhaqdhaqaaqo iyo kacdoon dhalinyaro oo wadaniyad badan ay ku jirto oo maalinba maalinta ka dambaysa xoogsanaysa waxaa muuqda kacdoon oo wadaniyada oo inta badanba aan ognahay inta badan kacdoommada waxay ka bilowdaan gobollada waqooyi anaa idin sheegaya sababta sababta waxa weeye aan ammaano dadka waqooyi waqooyiga soomaaliya aan ammaano waa dad wadaniyiina horta waa dad wadaniyiina waa dad ay ku weyn tahay gobonimada oo jecel gobonimada jecel waa dad mateli kara qabka soomaaliyeed sidaas weeye meesha mar walbaba halganka soomaaliya looga xoreynayo gumaysiga ay ka bilaabato oo tusaale waxaa noo ah sayid maxamed cabdulla xasan oo 21 sano dagaalamayay maanta waxaa si xowli ah u socda marka ama waayahan si xowli u socda dhaqdhaqaaqyadaas midnimo doonka ah dhaqdhaqaaqyas midnimo doonka ah waxaan ku mateli karaa inay leeyihiin halgankii aan naqaanay oo iswaaelka inay leeyihiin wax u eg inay leeyihiin waxaan rajaynayaa inay xoogsadaan sida ummadda soomaaliyeed loo mideeyo waxaa ii muuqda oo aan arkayo waayahan dambe ha wadeenno urura ah oo midnimo doona oo qaarkood aan la kulmay waa la kulmay waxay ii sheegeen mabaadiidooda iyo waxa gaarsiiyey inay ka yimaadaan waqooyi oo adduunka wareegaan oo magaalada muqdisho ay yimaadaan oo ay ka shaqeeyaan midnimo waxaan weydiiyey maxay tahay faa'iidooyinka marka si aan u fiiriyo siday diib u yihiin waxay ii sheegeen arrin iska jeneraal ah guud ahaana iyo arrin aada iyo aad diib u ah oo aada iyo aad u hooseysa waxay yidhaahdeen midnimadu waxay dhistaa qarannimada waxay yidhaahdeen waa qortay oo waa noo gareeyey waxay yidhaahdeen midnimadu waxay dhistaa dowladnimada waxay yidhaahdeen midnimadu waa haybad iyo magac iyo sharaf midnimadu waa waxay keentaa nolol wanaagsan iyo dhaqaale iyo horumar degdeg ah oo cid walbaba ay ku soo dhiirato inay maal gashato maxaa yeelay dad iswata oo walaalo ah yaa loo yimaadaa wax lala qaybsadaa laakiin dad iscunaya looma imaan karo midnimadu waxay wadataa nabad iyo walaaltinimo iyo isjeceyl iyay wadataa midnimadu waxay keenaysaa haddii intaasaan helno oo dowlad iyo qaran iyo nabad iyo horumar aan helno waxay keenaysaa kheyraadkeennii inaan raadsanno oo aan la soo baxno ileen waxaan nahay dal qani ah iyo dad saboola dal qani ah iyo dad saboola ayaan nahay laakiin shuruudda ka horeysa waxay tahay midnimada in la helo intaas igama aysan tegine waxay siiyeen riboor qoran oo reference leh oo caddaynaya soomaali waxay haysato hadday og tahay iyo haddaysan ogeyn oo dhalinyaradaas ee wada movementiga dhaqdhaqaaqa wada ay qof walba qofkii arkaan ay tusayaan ay leeyihiin waxaasaan haysanaa maxaana haysta
maxaa nakala haysta an isugu imaan weynay maxaan u heli weynay dowlad midaysan maxaan u heli weynay dad midaysan waxay ii keeneen marka xog ay soo aruuriyeen aan idinla wadaaga marka ii dulqaata xogtaasi waa ribooro la qoray waxaa ka mid a ribooradaas la qoray hay-ad la yidhaahdo geo spectrum iyo british petroleum iyo shell oil ay qoreen 2014 iyo 2015 in soomaaliya ay leedahay shiidaal aanan xad lahayn oo gaaraya tayadiisa iyo qiimihiisa gaaraya 5,000 oo bilyan waa 5 trillion ma aha wax cirka laga keenay ma aha waa wax qoran oo hay-ado ajnabi ah oo research sameeyey oo survey sameeyey ay qoreen wey waxay yidhaahdeen annagoo 5,000 oo bilyan haysana ama 5 trillion haysana yaan naloo wax naloo keenaa oo nala caawiyaa waxay igu dareen riboor kale oo ay qoreen BBOE waxa weeye billions barrels of oil equivalent waxaa la qoray 2017 wuxuu sheegayaa natural gaaska soomaaliya ku jira oo kaydka ah inuu yahay 2 billion oo doolarka maraykanka ah intaas waa inta gudaha ku jirta oan u baahannahay dadyow kale inay noo yimaadaan oo wax nala wadaagaan laakiin dhulka korkiisa saaran waxaa ka mid ah xoolahan dhaqanno ama livestock oo ay sheegeen UN report on export UN-ka report ay sameeyeen oo ah wax dhoofinta xoolaha oo ay muujinaya riboor la qoray 2016 in xoolaheennu ay gaarayaan qiimahooda 2 billion oo doolar ogaada si organized ah uma xanaanino dad reer miyiga wata dad reer miyiga ah xitaa kuma noola xoolaha iyagaa dadku ku nool ee si cilmiyaysan xoolaha looma dhaqdo haddii xoolaha si cilmiyaysan loo dhaqdo macnaheedu intaan waa conservative wey waa tiro cadad aada u yar weyn intii aan soo sheego dhan waxa weeye waa tiro conservative ah weyn waa inta ugu yar waxaa soo haray kalluunka commercial fishing waxa weeye iyadana UN conventions of the law of the sea ay qoreen 2014 waxay sheegeen baddeenna kheyraadkiisu inuu yahay 1 billion inay ku jirto waa meesha inta ugu hooseysa wey waxay kaloo ii keeneen oo ii sheegeen wiilashaas waqooyi ka yimi macdanta dalka ku jirta riboorkaana waxaa qoray nuclear energy agency waxa weeye NEA yaa qoray 2016 waxaa ku jira uranium dalkeenna waxaa ku jira dahab waxaa ku jira silver ama qalin limestone diamond xitaa waa leenahay iyo tan diyaaradaha laga sameeyaa copper waa biraha iyo uranium qiimaha waxay sheegaysaa inay tahay 2 billion waa inta ugu yar weeye iyada naftigeeda beeraheennu waxaa lagu qiyaasaa 3 million ilaa 8 million hectares oo dhul ah oo la beeran karo waxaan leenahay 2 webi oo inta badan aan go'in oo socda wax kastana dalkeena waa laga beertaa iyada naftigeeda waxay sheegeen oo ay muujiyeen riboorkan la qoray 2015 iyo 2016 oo ay qoreen UN reports on export iyada nafteeda on agriculture waxa weeye 3 billion waa inta ugu yar tourismka dalxiiska lama hayo bacdama annaga waan isdileyno cid noo imaan karta ma laha saas darteed cid dalxiis kugu imaanaysa ma jirto laakiin waxaan leenahay badda ugu dheer yaan leenahay xeebta ugu fiican
yaan leenahay oo meel walba resort laga dhigi karo yaan leenahay jasiirado ayaan leenahay waxaan leenahay badda waxay leegtahay ugu dheer afrika markaan leeyahay waa 3,300 oo kilomitir weeye waxay lahaan kartaa ilaa 20 dekadood oo dekad walbaba wax laga dhoofiyo qaar shidaalka laga dhoofiyo qaar xoolaha laga dhoofiyo qaar logistiga keliya ah qaar ganacsiga caadiga ah nooc kastaba maxaa yeelay ilaahay wuxuuna siiyey logistic wuxuuna siiyey strategic place meel fiican uu ilaahay nagu abuuray oo cid haysata ma laha laba badood badda cas iyo badweynta hindiya waxaa mara ilaa 60,000 oo maraakiib yaa marta baddeenna oo haddii aan ka faa'iidaysan karno xeebaheenna maraakiibtaasi ay khasab tahay inay ku istaagaan ama biyaha ka qaataan ama ha ku nastaan maalmo dhallinyaradaas marka ii timid oo midnimadoonka ah oo wareegaysa waxay yidhaahdeen soomaali ma kala maaranto intaas oo ilaahayna waana siiya khayraad maxay taa waxna haysta marka xoogaa waxay wax ka sheegeen siyaasiyiinta xoogaa siyaasiyiinta wax ka sheegeen waa nagu fogaadeen waxay naga sheegeen halkan ku celin maayo laakiin wax fiican ma sheegin aan ku soo koobay waxay yidhaahdeen siyaasiyiintu waa dad danahooda ka shaqeeya iyo guryahooda dana guud kama shaqeeyaan iyo mustaqbalka carruurteena kama shaqeeyaan taariikh kama shaqeeyaan mustaqbalka iyo masiirka dalkan kama shaqeeyaan waxaan ku yiri war nimayuha nagu fogaanina wax noo reeba wuxuun baa dhabka ah arrintaas waxaanse idiin sheegay midnimadu sahal kuma timaado midnimadu sahal kuma timaado dhallinyarada waxaan leeyahay haddaad doonaysaan midnimo waa inaad kacdaan waa inaad istaagtaan annagu siyaasiyiin baan nahayn haddaan dana kala duwan leenahay noo sheega oo noo imaada oo marmarka qaarkoodna khasba haddii kale 20 milyan waa gaaraynaay waxyar baa naga soo haraaya gaajaan ulaanaynaay iyo macaluul iyo sabool inta siyaasiyiintu ay kala hayaan dadka shacabkana waa dhimanayaan carruurteena mustaqbal ma yeelanayaan waxa ummadda ay ku kala maqan tahayna wax macno leh maaha waa wax yaroo la xalin karo dhallinyarada marka waxaan leeyahay hana sugine ee kaca sidii syl u kaca oo dhaqaaqa aan ku noqdo mustaqbalku anigu waxaan aaminsanahay rajo fiican baa jirta dadkeennu waa dad wanaagsan oo dad qiimo leh weeye waxaan ilaahay ka baryayaa in rajadaas ilaahay noo rumeeyo yaan ilaahay ka baryayaa oo ah in midnimadeennii ay soo noqoto oo dadka soomaaliyeed waqooyi iyo koonfur waa laisu baahan yahay aan dib isugu soo noqonno maslaxadaha yararkaana laga tago wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.